هاي، باي. ثانك يو للطاقة. ها وكا ولا لا ده دي مش تشوكتو في الحلير في الحير ما ده ما شاء الله مش تشوكتو ولا لا ده دي مش تشوكتو نيروبي 27. 27 هي 26 and you are 27 Yeah. واه keep continue then كو صعدة ديوان كاسو كويلت she's only one year بيقول الركاتة أنا وحودك ولاش سودو ورتقع مفرن ولا القلب كان كاس صلاني لكن حاليري بستكافو أبو كامع لي ويقفوكتها اوكي واقفوكتها واقفوكتها قال راله قالها وش لكن يعني اول لكن قبرير قبرير رواية قبرير لا تني اللي حبه قياس لابا قبرير رواية ما شاء الله لا تني اللي حبه قياس لابا انا هل سنة قوي نات سكد انا هل سنة قوي نات ايه بو ما شاء الله هو قصر كنا قد ده عاد سكدك مايا مايا وردو العطين يا هاي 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 والكي هيري هاي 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 يا قلبي قلبي وكم رد فروين هذا قلبي ايه سكول كنا قد ده كول كنا قد ده وانو جدا اي وانكو صدري هنا دد كان يو كعسن مر والبو مر كان ولا على ده هذه مش تشوكتو لا اله الا الله ابو والله الا مش قيف والله الا مش قيف جرت مش واسكا كدغيا دد افريكي جوغي دد متقانا ان مرايكن جوغن با اي سو قبانيس وح ودا كيل جوغ راد مش وشك ادوك مش تشوكت الشيخ يا مش تكرب انا يو كي ولا حاجه تشوكتها انا يو كي جوغ قبل اول علي مدح اي جلنين قلبي حاجه تشوكتها غالي هرجيسه والله بابا ما شاء الله هيا قال اي سو لاب ويلك واك يا ويلك واك واك فكتهاي هلو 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 ابو مروه البانوا الدجسا وحداد ايه هنا لا قوليه ذو حلقو مهل كري يوكي وحمد جوغاني راد سئل له واسكن بحيا سلوى واتنا هلو استبت سلوى واتنا اسكي علي لا اله الا الله محمد رسول سلوى ايش هي سلوى يا يجي عيل كان كورا ويلكا كورا ويلكا وابي اللوبي ما تشكين انا مسوكين كانوا وابي اللوبي بقى يا I don't know how old are you Damn, does he not talk? I'm 26. Only okay. 1 year back away, Thai. So keep continue, guys. Okay, nice. What's your name? Abah Ja'ala. No, your real name? Mawlid. Okay, nice. Nice to meet you. So, do you work? Af Somali no gadi walale. Ma shaqaysata? Alhamdulillah. Okay. Nah, Naeem, I think I'm gonna pass. Not really my type still. All right, no problem. أقف كل إير هذه. No problem. أنا دمر دمر كم أحد. Thank you for coming up. Thank you for coming up. أبغى تعال كتير بقى عمرك سوق لك سوق قبلني أدنى دي Because نندم بقى قبلنا أوصل ساري نكو serious ما he's absolutely not serious. You see? قبلنا أوصل ساري UK شوكتا ودا ديسا وفي الإعلان يا. That سلوى what do you think about this guy? Bye. Yeah, mashallah, he's nice. Kusada, kusada wa amse. Salaam alaikum salwa. Wa alaikum salam. Sata. Alhamdulillah, wa fi ana sudu wa haqi haqi jukta. Wadu wa abu, London, London. Mashallah, mashallah. You? Ani ga kene dan juwa, ame khusina jista. Nice, I'm 27 years old. 27, mashallah, mashallah, wa gertu. Are you looking? Sorry, are you looking for a long-term marriage? Ha, ma mid gaam ba jira. Sa wax rubta adiga. Yeah, no, not like that. I don't mean like divorce or anything. I'm talking about like something long-term that's gonna start off as a friendship and then turn into marriage. That's what I mean. Adiga. So adiga intay lag baratay no relation ka of ka aratina guristina la socod. Yeah, absolutely. Like, obviously, long-term marriage. But before the marriage, I want to get to know someone properly. So how long you need to get to know, like? I would say about 1 year. Mashallah, that's good. What about you?
adiga hal sano ilaa iyo hal sano iyo bar waa caadi, waa waqti fiican, waa la isku baran karo. Yeah, absolutely. Do you work? Yeah. Perfect. And your name is, sorry? Ilbir. Ilbir. Is that your real name? That is a nickname. Oh, your real name? Abdul Qadir. Abdul Qadir. Okay, nice to meet you. Mashallah. Mashallah. Adiga magacaaga dhabtan? Yeah, that's my real name, Salwa. Oh, Salwa. Mashallah. Magaca wanaagsan. It's a bit like Salma, but instead of the ma is the W. W, yeah, Salwa. Mashallah. Marka adiga UK intee leeg baad joogtaa? How long? I was actually born here, so I've been here my whole life. Mashallah. So you live with your parents or like? Okay, yeah, I live with my mom and my sister. Mashallah. Guriga ma soo samaysaa ama xiriir relationship kalba si noqoto? Yeah, I've been married before once, but I don't have any children. I just got married once. Mashallah. That's good. What about you? Do you have any kids? Have you been married before? Aniga xitaa hal marriage aan soo maray. Caruur ma jirto, mashallah. Mashallah, yeah. You seem like a really nice guy. Mashallah, yeah. Adigana sidoo kale waxa weeye wax su'aalo oo gooni oo ma garanaysaa oo publicadan ku haboon ay weydiinaysaa ma jira mise wixii kale waxa weeye waa private baan ka dhigana. Yeah, so I would say private. Mashallah, ani xitaa taas aan jeclaystay. Marka Salwa, adiga mashallah dooqayaad hal wax baan la ku weydiina dheerarkaaga. Sorry? How tall you are? I'm not really tall. I'm 5'6". Oh, mashallah. Aniga waxaan ahay 6'1". Yeah, don't worry. Waa iga dheertaa ani. Mashallah. Saas oo ku fiican tahay taa midda kale romantic taa markii tani loo fiiriyo. Labada qof mid inuu waxooga yara gabnaada fiican, sax? Absolutely. Mashallah. Kulli xagga weydka ma haboono oo ma garanaysaa kulli oo labadeena hadda waa muuqanaa. Dad kulli weydkood isku dhowaanaa. Mashallah. Hadda ii sheegtana waa caadi. Aniga hadda ii weydiisana waan kaaga joogi karaa. Okay, that's fine. Mashallah. Yeah. Na'im is really nice. Nice guy. Absolutely. Wow! Okay! Na'im aad u mahadsantahay in badanaa meesha soo galay maalaxda waa ibuustay masha allah finally waxa weeye waa gabar adiga da'daan raadinayay qaab walba xagga weydka dheerarka masha allah guys waa isku soo baxaysiin baan ku ori waxaa la itusay xataa I can imagine labadiinaba imaginati ma sameeye idinkoo sii socda oo dhexdaoo meel bada sii socda waaba la itusayba ya iyo Canada meelahaas ma aragta marmaraya ama China town warwareegayo Ingiriiska ma fahanteen maya grangirta ma aragta idinka ku socda ilbro laba su'aaladan ku weydiinaya thank you so much guys horta saawo waxaan kugu yiri marnaba macaankiisa la yaabiyo oo wanaagsan ba idinka dhacdhacay maasha allah tabaarakallah ilbir waxaan rabaa in ku weydiiyo gabadha hal su'aalad public ku weydiinaysa ma jirtaa talabaadna madunduu baa ku qaadata gabadha maasha allah waxa weeye waa gabar aad u qurux badan asturan gabar waddan ku dhalato sa asturan maasha allah way yirin sida loo helo marka gabadha kor iyo hoosba hadda inta ii muuqato saasaan ku qaata ma garato wixii kale aniga ayadana private ahana private baan isku weydiinayna insha allah Apa-pa-pa-pa-pa-la-la. Salma, talabaad adigana way kugu soo noqotay su'aashaasi. Do you want to ask him su'aal oo publica ku weydiiso before you go to the dam? Talabaad waxa waaye Sama ku qaatay wiilka. Yes, Sama ku qaatay and wax su'aalna luqa. In the DMs. Apa-pa-pa-pa. Listen guys, please, thank you, Tricolor Walalo. We had some amazing school that's other right now, school that's other, okay? Right now, school that's other. Look at the color, ma'lumat, lagu hadlay Swedish, taday telephone, taday Snapchat, taday whatever. Wa laba qof, oo soo guursaday, laakin ilahay ma'aragtay, you know, ilmo haysan, hadda ilmiya raa idinku asuqlan ilahaydeen. Saag, family qurux badan oo wanaagsan u dhisi lahaydeen, hadda ka taliya, right now.
We will. Uma, I enjoy watching your lives. I support you. I love you. Wallahi, I'm at work. I'm at home. I always watch you. I love you. I love you too, Habibti. Thank you so much. Do you follow each other, guys? Do you follow each other? Yeah, I'll follow you back now. Right now, take to the DM directly and give each other a time, please. At least 24 hours. That is absolutely so wonderful. I love it. Cool. Absolutely. Thank you so much. Bye bye. Bye bye.